mas'uuliyadu kacsan tahay dawladda iyadana allaha allaha guuleeyo taageerada iyo gacan qabadka ayna siisay waanan ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada diinta iyo awqaafta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda somalilan oo xadda 30-ka Janaayo weli socdaal shaqo ku yimiday gobolka gebiley ayaa ka qayb galay wejiga saddexaad ee mashruuca maalgelinta danyarta magaalada gebiley ee kaabe oo hay-adda sekada ee gobolka gebiley ay 170 qoys ku guddoonsiisay lacag dhan $500 qoys kasta si kor loogu qaado ganacsiyadooda yaryar ee ay bulshadu kala soo baxaan nolol maalmeedkooda munaasibadani lagu kaalmeynayay dadka danyarta oo ka qabsoontay hoolka tiyaatarka ee maktabadda qaranka gebiley ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada gebiley xildhibaanada golaha deegaanka iyo qoysaska danyarta ee maanta halkani lagu kaalmeynayay ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey mashruucani kaabe guddoomiyaha hay-adda sekada ee gobolka gebiley sheekh xamse xabiib waxaana hadaladiisii ka mid ahaa markii koowaad 100 qof bay ahaayeen $50,000 bay dawladda hoose ku kharash garaysay qayb baa soo noqotay qaybtii soo noqotay haddana 100 kale ayaabay sidii oo kale sanadkii labaadna ugu dartay 150 qof bay noqdeen sanadkii 2022 sanadkan maanta aynu u fadhina 100%-kiisiiba ku biirisay haddana oo dufcadii saddexaad ah 2022-na guud ahaan waxaynu maalgelin doonaa 157 qof 150 qof oo magaalada gebideya iyo 52 kala bayd ah munaasabadeena maanta sida sheekhu xusay 157 qof ayaa lagu maalgelinayaa oo 52 yihiin kala bayd 150 qof ee kalena yihiin magaalada gebiley sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka gebiley cabdiqani maxamuud jiire maayirka magaalada gebiley maxamed amiin cumar cabdi xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka xogayaha fulinta dowladda hoose kuwaasi oo dhammaantood ka warbixiyey muhiimadda uu mashruucani u leeyahay bulshada danyarta ee magaalada gebiley ilaahay waxaan ku faray anoo idin ducayna oona ilaahay hantida iyo xoolaha laydingeliyay idin barakeeyo idina sii siyaadiyo aad u mahadsan dadkeenna duruufo kala duwan oo nololeed oo adag bay runtii ku jiraan dee dalkaa burburay ee qaxay ee isagu runtii iskii u dhismaya baynu nahay eena qoysi caalamiinay haysan waxa yaree dowladda soo galaana ay nabadgelyadii iyo adeegyadii kale muxuu ahaaye ay dadku u baahnaayeen lagaga shaqaynayo runtii dee baahideenna marka loo eego aan wax badan ka qaban karin deedna waxaanu isweydiinay marka laga yimaado waxyaalaha sida dadban nolosha dadka u gaadhaya bal in mashaariico si toosa dadka saamayn ugu yeesha noloshooda inaanu ka fikirno ruuca oo muddo kooban ninka soo socday saala sheegay waxa ka faa'iiday marka inta maanta ka faa'iidaysa lagu daro 452 oo runtii aan marka la eego tiro yar ahayn oo dhammaantood marka hal qacan oo weliba qacanta dowladda hoose ay taageerada intaa la eeg iyo wax weeyaan iyo qacan qabashada intaa ay yeelatay taas waxay u baahan tahay runtii in la sii xoojiyo runtii qorshayaasha aan leenahay aan doonno inaan ku faano waxaa ka mid ah barnaamijkan iyo barnaamijka dhalinyarada oo isna soo socda oo isna sanadka la qaban doono oo sanadka bilaabmi doona waa barnaamij aad u qiimo badan oo bulshada reer gebiley si toosa iyo si dadbanba u taabanaya waxaan rajaynayaa inaan sii wadi doono haddii ilaahay na gaarsiiyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda somaliland dr cabdiweli sheekh cabdillaahi yuusuf jibriir wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh albani iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada somaliland oo iyaguna ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mashruucani lagu kabayo danyarta magaalada gebiley rag keliya ay noqdaan waxay ka dhigan tahay doorkii hooyooyinka iyo miisaanka ay ku leeyihiin kobcinta qoysaska in aad wax badan ka qabateen kolley wuxuu bani aadam qabtaa mar walba wuxuu leeyahay waxyaabaa u baahan in wax laga qabto laakiin haddana wuxuu badan qabto halka ayaan soo jeedin lahaayo sanduuq u sameeya fund wax la yidhaa baananka dhalakaashada waxaanu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada horta dowlad oo dhammi waxay ka shaqaysaa arrimo bulsho aniga farxad gaarabay ii tahay ahaantii dareenkaygu aad buu maaragtay isku bedelay in qofka la siiyo raashin in qofka kalluun la siiyo waxaa ka qiimo badan in kallumaysiga la baro oo isaga uu kulluunka la soo baxo ujeedada halkan ka muuqataana waa sidaas horta anigu gabiilay inay magaalo fariida tahay awalba waa ogaa oo marka doorasho laga hadlayo saamaynteeda leh oo marka cashuurta dalka laga hadlayo saamaynteeda leh oo marka ganacsatada dalka laga hadlayo saamaynteeda leh
waxay ku darsatay maayir fariid oo aan ogaaday maanta mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol ilaahay tii siyaada leh ha ka dhigo tii weligeed jirtay joogta allah ha ka dhigo dowladeedana waa salaamay maasha allah tamar khayr allah ha siiyo maayirkeena nimankadeen maxaan idhahdaa na siiyo khayr allah ha siiyo dhammaantood dhammaantood waan u mahadnaqnaa inagana anagu iskuulaha waxna hooyooyinka masasaacalayda waan u mahadnaqaya maayirka iyaga maayir ku-xigeenka iyaga dowladeeda sida fiican noo gacan qabatay hambalyaano waynana maalgeliyeen dayntaana allaha nagu asturo sakriya nuux ibraahim c b a t v gobolka gabiley